hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta oo Jimcaha in ku dhaw 500 oo qoys waxa ay deeq gargaar ah ugu qaybisay degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Deeqdan ayaa isugu jirtaa qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana dadka la gaarsiiyay ay ahaayeen dad danyar ah, kuwa qaba baahiyaha gaarka ah iyo dad deegaanadooda colaado uga soo barakacay. Goobta lagu qaybinayay gargaarkan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda gargaarka hay'adda Sodma, Sahra Cali Yuusuf. Agaasimaha waaxda gargaarka hay'adda Sodma, Sahra Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkan. Waxaan maanta degmada Xamarjajab ku bixinaynaa 485 qoys oo isugu jira dad danyar ah, aqoon aan waxba haysan oo kasoo barakacay fatahaadaha iyo dagaaladii iyo abaaraha intaba kasoo barakacay ayaa maanta waxaan ugu qaybinay degmada Xamarjajab. Maanta ay taariikhdu tahay 19 bisha May 2023, maalmahan dadaalada ay wado oo hay'adda maaraynta masiibooyinku ay ugu talagashay dadkeedii in ay ugu kaalmeyso dalka iyo magaalada gudaheeda iyo banaankaba. Waxa ay qayb ka tahay qorshayaasha u degsan hay'adda maaraynta masiibooyinka in meel kasta oo ay joogaan dad masaakiina oo barakacyaal ah ay wax ugu qaybiso. Raashinkan maanta aan qaybinay wuxuu isugu jiraa qaybaha kala duwan ee cunooyinka nafaqaysan oo ay noogu tamarucday dowladda Imaaraadka, oo iyadoo ay maanta ay ka faa'iideysanayaan dad cadadku leeyahay 485 qoys. Waxa aan qoysaska maanta ka faa'iideystay aan farayna in ay raashinkan nafaqaysan oo hay'addu ay maanta ugu talagashay oo siisay in ay ka faa'iideystaan oo guryahooda geystaan, suuqyadana aysan ku iibinin oo sidii loogu talagalay hay'addu ay ugu talagashay ay uga faa'iideystaan. Qoysaskii mucaawinadan ka faa'iideystay ayaa u mahadceliyay hay'adda Sodma. Hay'adda Sodma ayaa horey sidan oo kale gargaar waxay ugu qaybisay degmooyinka Cabdulcaziis, Shangaani, Hodan, Waaberi iyo qaybo badan oo ka tirsan gobolada waddanka, kuwaasi oo ay ka faa'iideysteen boqolaal danyar ah oo gudaha caasimadda iyo gobolada waddankeena ku sugan. Zikriya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho.